dalada ururada ay ku midoobeen shaqaalaha xoogsada murqmaalka ee tisqaadiya laamin ayaa shir tiray oo si wada jir ah u qabteen waxa kaga soo horjeesteen adeega xoogsada ee dhawaan shirkadda Telecom daafirtay iyagoona shirkadda ku eedeeyay in duulaan ku tahay iyaga waa sida ay hadalka u dhigeen geesta kale shaqaalahan waxa madaxweena biix ugu baaqeen inuu soo kala dhaxgalo iyaga iyo shirkadda waa kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya waxaan u sheegaynaa shirkadda Telecom saacadda laga bilaabo maanta oo ay tahay bisha 17kii bisha 2 2020ka inaan xiriirka u goynay xiriirkay nuu goynay muxuu yahay xiriirkay nuu goynay wuxuu yahay inagu dankuma inaan qabin iyada haday nuu qabtay hadalkeena ayay ka qaadanaysay bilyanaad dollar shaqaalaha murqmaalka meel kasta oo joogaan iyo faamiliyadooda iyo dadka ku xeeran waxa weeyaan maanta laga bilaabay inay shirkadda xiriirka u gooyaan maadaama waxay ka faa'iidi jiraan hadal un tahay ujeedkaygan amba shirkigan jiraay daaran yahay waa labada daladood ururada shaqaalaha dhismaha isqaadiya laamin inaan kaga hadalo danahayaga gaar ahaan in barnaamijkii ay Telecom soo bandhigtay maantii dhowaan daafurtay ahaa xoogsade kaasoo aan aragnay inuu nagu yahay mid anaga nagu waxyeelaa ama nagu lida kana in aanu kaas kaga soo horjeedno kuna cambaareynno barnaamijka xoogsade ee Telecom maantii dhowaan daafurtay Telecom horta waa shirkad ugu talagashay Soomaaliland gabigeega inay noqdo Soomaa ma maqli jirteen gabay ay ku jirteen ta karta amarowdiga noqday baan soo tuflaya maanta Telecom Soomaaliland tuf inaan ramo yar wax kaaba ma jiraan talku caloosheedu ka hadlaya Telecom ma ogti in la leeyahay geerasho baabuurta lagu sameeyo ajaanib ka shaqeeyo oo makaanigi ka yihiin ma war haysanta magaalada ka baxay Telecom waxay noqotay dilaal dhulka iibiya iyada baroodada ka iibinaysa meesha doonta barood waxa la yiraahdaa gurisom baroor bay ka iibinaysa iyada ka dilaal dilaal ma yareysto baabuur fulo la yeesto iyadoo nootaal la nootaay la qoray ay kala kacay samayay aragtid keed ma kala kaco ilaa waa Telecom Telecom waxay guud ahaan ba qaadatay shaqadii warbaahinta dalku soo warbaahin muu lahayn sideenana kala loogu shaqo tago oo saani ka farsamay qaanka dibaha u qaato rag baa qarin u qaadan jiray hadalka waxaan galanayaa tii madaxweyne ciigaalo shirtay ay qabtay meel jirin kaabayaasha faraha badan ay meel kasta yala moobiladan wax lagu duubayaa meel jirin waxaan oo kamaradii way yaraay rag qarin loo fadhiyo saa u qoray arag jiray oo wariyeyaala oo hadalka madaxweynuhu leeyahay ka gaarsiinay wixii oo dhan intay soo dhaafsay markaa maanta waxay maraysaa Telecom in message soo galo dhalalam waa maxay ogeysiis Telecom baa ku ogeysiinaysa waa shaqada ninka warbaahinta ka shaqeynaya miskiinka jaraa'idadii ka caymaya waxa aanan filanayno u nacasimada ugu weyn ku dhacday warbaahinta shaqadeedii saa loo qaatay oo aanu ka weynay kuwoodii ugu weynaa markaan u tagnay mid warkaygii soo daaya waxba arab baabi maaye kuwii ugu weynaa aanu islahayn waa kuwa bulshada wax u tara ee hadii dareen siyaasadeed jiro cid walba keenay jiray hebel wadna maxaad u aragtaa hebel u doorashada hebel in moodayna dadka naxayaan madaxay xaqde waan iyo Telecom waxba ina siisay ba ka dhacday taas oo aan leenahay iyaga markay ina eegno dhibta ay ku hayso iyo say shaqadoodii uga qaadiy halkay taagan yihiin iyo sandareerada yar ay ka doorteen mustaqbalkii shaqadoodii saxaafada qowlada Allah jeexay ba quuta aadmigay rag oo quruska ee ba baxshay sharafta qiimeeyaan leenahay maanta Telecom waxaanu keegay waxyaabo waaweyn ee dalka shidaal iyo macdan u baado oo dadweynuhu ay shaqo ka helaan inay saxaabkii magaalada ay iyadu soo qaashaarato tiro aniga un halay soo maro kama aanan eegay mudan madaxweyne waxaanu ku leenahay arrimaha maanta Telecom ku kacday inaad hoos u eegto shirkadda Telecom horta kaligeed ma joogto dalka isgaarsiin maadaama oo ay xuduudihii ay ka shaqeysanaysay soo dhaaftay waxaan u sheegaynaa inaan ka guurayno
oo aan u jirayno shirkada oo aan u gurno shirkada Samtel hadii ay barnaamijkeedu ay toojin weeyo sababtoo ah deedalka cun qabteen kuma haysto kootana kuma haysto tuqaan ka yaraa inuu dheer rugatee ay madax ay soo garacday tii dhaweeyaan sameeyaan oo imkana waxay tahay waxaanu leenahay shirkada magaceedu markii hore ahaa Tilson mar imaga laakiin markay shaqaalaha hadaan murmaalkanay aanu arkayna in magaceedu yahay talaxu sida hore loo cadeeyay la shaaciyay waxaanu sheegaynaa in dalka uu fooftato dalku wuxuu u baahan yahay in sibirka loo soo saaro way banaantahay waa fursad dalku maanta wuxuu u baahan yahay in loo soo saaro rinjiga waa fursada way banaantahay wuxuu dalku maanta u baahan yahay biyo loo qabto waan ilaaf laga dii waxba aanay loo dhimay waxaan laga dhigay dadan waxba garaneynin oo wadanka iska jooga oo iska xoolahan oo kala baray laga dhigay inaan wana qabato marka hore cid loo maqan oo xaal la siinaysa lama jirto inaga horta xaalkay siinna marka hore wuxuu keyso ninkii diir hadda waa hor u koray mid korna wuu sii roorayaa kaaman u tagin kaalmadana wuu siinayaa kii ka sii darana afrikaanka waagi baryaba dib u kadlaynaayo ujeeddu badan maayo hadalka kelmadda qura idin ku daray idin sheegayaa idinkayda kaabtee annaga mayna kaafiyin bay hayd sheekadu idinna wada sheegi kar maayo maanta mudan madaxweyne markaa waxaan ku leenahay arrimaha wax ka qabo howlihii cabdikariin sheegay inaa dhiirad geliyo sidaa qoladaaba ugu furtay shaqo qaran annagana noogu furo horumarka dalka hadday madaxtooye tahay hadday dhismayaal dowladeed tahay iyo hadday tahay kuwa bulshadaba dee dadkani waa farsamayaqaankii iyo xogsatadii dalka oo ku heerkaa soo gaarsiiyey oo kuwa dhisay fooqyada dhaadheer ee ka dhisan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland koobiyo sagaashankii halkii ay ka soo qaadeenna deedaaba ogaaya cidi kaaga waran mayso waxaanu soo aragnaa hadaan nahay shaqaalaha dhismaha ama farsamayaqaanka dalka inaanu nahay qoladiinnii dalka horeysay adiga iyo qaar kale badan hormood ka ahaydeen marka laga yimaado mujaahidiinta labaad inaan nahay madaxdiina dee intii aynu fariinay la odhanayay waa la faray laakiin anigu imaka shaqaalaheena ayaan leeyahay aad iyo aad meel kasta ay joogaan gobollada ilaa caasimadda Maroodi Jeex hays abaabulaan inta aan inala joogin inay is abaabulaan gobolladana waxaan u sheegaynaa in ayaguna sideenan oo kale is abaabulaan Guleed Maxamed Cismaan Television Korea hay'adaha wadaniga ah ee ku boobay barnaamijka Xoogsade oo shir tirayd ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkani isla markaasina waxay ka dhawaajiyeen in barnaamijka Xoogsade uu shaqo abuur u sameynayo dhammaan shaqaalaha weynaha Soomaaliland waxay sheegeen in barnaamijkan ay isticmaali karaan oo kaliya muwaadiniinta Soomaaliland gaar ahaan uu furan yahay dhammaan xirfadlayaasha shirkan jaraa'id ayaa waxaa si wada jir ah u qabtay wakiil ka socda todoba hay'adooda wadaniga isla markaasina iska leh halabuurka barnaamijka Xoogsade waxana ugu horeen faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay barnaamijkan gudoomiye hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Cabdicasiis Saciid Salax dadnahay ururada todobaad ah ee Candlelight Havayoko Hayda Yoda IBRT Adam Yufenko urradan oo leh dhamaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqaaburka waxaanu halkan umada uga cadeynaynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay'adahaas todobaad ah isla markaana ay hay'ad shirkada Telecom ay fududaysay isla markaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo barnaamijkan waxa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameeyso xoogsatada Soomaaliland u dhashay oo kaliya waana barnaamij tijaabo
ujeedada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xogsatada si ay u yaraadaan xogsatada ajaanibka ah dalka ku soo badanaya. Barnaamijkan xogsade uu u furan yahay qof kasta oo muwaadin ah lehna xirfadda loo baahan yahay. Ugu dambeyn, barnaamijka xogsade horumarintiisa iyo hirgelintiisa waxaa isaga iman doona cid kasta oo ay khusayso, sida wasaaradda shaqada, shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, ururka shaqaale weynaha, ururada barnaamijkan ku bahoobay, iyo cid kastoo markaa danaynaysa barnaamijkan maadaama uu bilow yahay. Dhankooda waxaa ayna barnaamijkan sharaxaad ka bixiyey aqoonyahan Axmed Ibraahim Cawaale oo ka socday hay-adda Candlelight, Ziyaad Cumar Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda Ayoda ee gobolka Awdal, Kamaluddin Xasan Isaaq oo ka socday hay-adda Hafyoko, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Jilaani oo ka socday hay-adda Hayda, iyo Cabdinaasir Axmed Cismaan Raage oo ah guddoomiyaha hay-adda Soka. Waxayna dhammaantood isdul taageen faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan iyo sababta ka dambeysay inay halaaburaan. Waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan, waxaana muhiim ah in qofka ku biirayana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahanyay qofka inuu ku sifoobo. Marka cid walbana oo arintaas danaynaysaana waxay la soo wada xidhiidhi doonaan hay-adaha hore loo soo sheegay, kulligoodna aada wada taqaanaan. Ururadani waxay ka wada shaqeeyaan shaqo abuurka. Markaas barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay xogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay ka soo qaybgali karto, isla markaasna sidii loogu fududeynayo uga soo qaybgalayaana barnaamijkaas uu noqon doono mid laysaga iman doono. Waxaynu doonaynaa inaynu kulminno adduunyadu dee waxa weeye farsamada iyo technology-gii baa socda, halkii kontonkii inaynu taagnaano maaha. Waynu ogsoono barnaamijyo aada u qiimo badan oo markii hore laga yaabo in caqabado ay la kulmeen, in qofkiiya wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka abkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan bulshada fahansiino barnaamijkeena inuu ahayn barnaamij ujeedo kale laga leeyahay uu yahay, sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa efficiency-ga ama tayada waxqabad iyo aqooneed iyo shaqagelineed ee dhalinyarada. Imika intii la daahfurayo keliya durba xafiiskii uu yeganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa imika bal systemkan sidee loo geliya nagu dara tala naga siiya cidaan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Soomaaliland u sheegayaa muwaadiniinteeda in fursadan xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto ee loo sameeyo shaqo abuurka. Waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijka faa'iido badan buu leeyahay, wuxuu waxyaabo badan buu iba furiyey. Gurigiisa hadduu u baahdo ama balanbal u baahdo amba nijaar u baahdo, dadkii laakiinse maxay ahayd dee oo hawsha maxay u qaban lahaa, meelahanay joogaan meel lagala xidhiirana ma haystaan. Marka haddii uu qofkii uu maxay ahayd haysto dee habkan oo kale ama systemkan oo kale, wuxuu si loo fudud ku helayaa inuu qofkii uu baahnaa uu dee maxay u yaadho. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Aerial TV, Hargeysa.